ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tagay dhismaha guriga xukuumadda ee kisxaruntii xisbiga oo lagu wada dib u dhacteer ballaaran Xasan Cali Khayre ayaa howlwadeenada ka shaqeynaya dib u dhiska ka xog wareystay hanaanka ay u wadaan dhismaha waxa uuna kula dardaarmay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhameeyaan si lagu guuleysto in xukuumaddu shaqo ku bilowdo gurigaasi Wasaaraha Xasan Cali Khayre oo ay weheliso wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeeray sida uu u socdo dhismaha garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho oo qayb ka ah xarumaha muhiimka ah ee horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib u dhiska bulshada. Warbaahinta ayaa warbixisay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Khadija Maxamed Deeriye. Waxaan tagnay saakay garoonka Muqdisho Stadium xarunta dhexe ee xisbiga oo noqonaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha kormeerkan saakayna waxaa horkacayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre dardargelinta dhammaystirka garoonka aa muhiimadda koowaad ahayd iyo xarunta aan soo marnay dhismaheeda iyo baaxadda meeshaas la'eg oo aan horey xarun ahaan iyo garoon ahaan oo ahayd tuulada ciyaaraha Soomaaliya ama magaalada ciyaaraha Soomaaliya oo iyadana masaajid weyn uu ka hirgeliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xasan Cali Khayre oo muhiim u ah cadadka dadka meeshaas galaya waqtiyadooda isagana dabaqii kore la saaraya oo intii dhismihii qaybtii ground floor-ka waa dhammaatay masaajid qaybtiisii hoose waxaa u haray qaybti dabaqa marka halkaasan soo marnay alxamdulillaah roogii carradiisii oo dhammaystiran iyo roogii cagaarnaa la dhigo haddii allaha awoodda la ogolaado bishan hadda markii ay dhammaato waa gabagabo waxaa ku xiga bisha maars haddii allaha awoodda la ogolaado isbuuceeda ugu horreeya ama tobankeeda beri ugu horreysa wixii ka dambeeyana saacaddii iyo kuraastii V I B-da qaybta ah ayaa imaanaysa sidaas uu gabagabo ku yahay qaybta garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka ciyaaraha Muqdisho gaar ahaan qaybta kubadda cagta iyo orodada atletikada loogu talagalay haddii allaha awoodda la ogolaado aadan ugu faraxsannahay in uu saakay ra'iisul wasaaraha shaqadii uu socoto uu tegey isagoo markii horena geed qaadisteedii iyo cawska gurusteedii horey u joogay markii ay ka qalab gurteen ciidamadii AMISOM ee waqtiga dheer degana guriga xukuumadda ayaa noqonaya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xarunta dhexe ee xukuumadda ay ku shaqeynayso Cabdi Axsaan Guule Shabeelle TV